magaca ilaahay inaan xalkeygu u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto. Baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa maanta isugu yimid kalfadhigoodii labaad kulankiisii saddexaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo uu garab joogo ku-xigeenkiisa labaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka, aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista xogta, aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka socdaalka Soomaaliya, iyo aqrinta labaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Ugu horreyn, sanatarada aqalka sare ayaa gudagalay ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo uu guluhu soo gudbiyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo codsaday inay codka kalsoonida siiyaan, waxaana cod la geliyey kadibna lagu meelmariyey halkaasi xubnihii guddiga oo ay codka kalsoonida siiyeen 30 sanatar oo kulanka maanta xaadir ku ahayd. Inaan halkan fursad uga qaato sidoo kale maalin dhaweyto laba maalmood ka hor golaha shacabka ayaa guddigan si aqlabiyad ah oo qurux badan runtii kusoo ansixiyey. Marka maanta hortiina ayaa waxaan rabaa inaan sameeyo waxa la yidhaahdo clarification ama caddayn kelimad ku jirtay khudbadaydii mahadnaqa ahayd ku jirtay oo ahayd mahadcelintaydii. Kelimadaas oo runtii ula jeeday shaqada golaha shacabka ama baarlamaanka guud ahaan oon maanta hortaaganahay ay qabanayaan, iyo aragtida cusub ee bilaabatay ee wada shaqaynta golayaasha dowladda oo dhan sida ay ku socoto, oo aan runtii tilmaami karno shuruuc fara badan oo muddo kooban lagu ansixshay oo dalka iyo dowladnimada muhiim u ah. Marka anoo arrintaas ka mahadcelinaya ayaan waxaan ku yidhi khudbadayda ama kelimadayda waxaan ku yidhi golaha shacabka waad ku mahadsan tihiin dhagaysfudaydkiina. Marka kelimadaas ayaa siyaabo badan loo tarjumay, waxay inaga ahayd sida wanaagsan oo aan u wada shaqaynayno ayay ahayd. Marka waxaan rabaa maadaama aad aqalkii kale oo mataanka la ahaa aan hortaaganahay inaan hortiina arrintaas clarificationkaas ku sameeyo oo ah wax aanan hore loogu soo arkin aqalladii horeeto wada shaqaynta iyo shuruucda maanta dalka hortaala wada muhiimka ah sida degdega ah ay u wada marayso inaan ka mahadceliyo guud ahaan. Marka aqalka maaragtay golaha shacabka runtii arrintaas haddaad wax ka tabteen ama aad wax ka fiiriseen waxaan hortiina ka leeyahay arrintaas halkaas lama jeedin. Tilmaanta af Soomaaliga ah oo qofba si u qaato ayaa waxaan ku tilmaamayay sidaan raalli ugu ahay ugu faraxsanahay. Intaas kadib waxaa la gudagalay ajandayaasha kale ee kulanka, waxaana goluhu akhrinta koowaad marsiiyey sharciga dhowrista xogta. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankooda akhrinta koowaad marsiiyey sharciyada socdaalka Soomaaliya iyo dhowrista xogta. Muhiimadda ay leedahay inaan lama soo koobi karo amniga, dhaqaalaha, aaminaadda xitaa inaga layna aaminayo caalamka sidaynu uga dhaqmi lahayn, yaa waxaa muhiim aynu leenahay xog aynu leenahay oo qaranku leeyahay oo ilaashan. Xogteenna gacmaha waxaa ku haya dad aan Soomaali ahayn, hadday tahay mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, inaynu awoodno inaynu xog leenahay oo ilaashan waxay runtii ka tahay wax weyn ka tahay. Senatarada sharafta badan, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 19 qodob oo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlaya kaalinta hay-adda socdaalka, usoo socdaalidda Soomaaliya ama imaashaha Soomaaliya, shuruudaha soo gelista, joogista iyo degidda dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, habka loo raacayo dadka saaran gaadiidka badda, diyaaradaha iyo baabuurta ee soo gelaya baxaya dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, sanatarada aqalka sare ayaa dood dheer ka yeeshay sharciga la dagaalanka argagixisada oo akhrintiisa labaad uu goluhu marsiiyey.
قف حسارد له وسوق بيكو عضاته أرين أرجحش هذا دنت هذا ملوش وقري الدورة أروى كوش وقري له هذه ثلاثة ملوش ودار لها حردارة عمارة دبجلو يعاد ما اللي يراه ذو وهذا أي حركة هاي حردارة شن يطبن سنو أما لواتن سنو إن كبدن ودولتكم من الجارة وحول ذلك كتير يكون رسمية حتى على مد الدولة لجميع قانون ذلك الجو خلايا ويا هذه الدولة كاملة شرعي كان وحول خسيا عن أرمها أرجع حسدا لحرير أم خسيا لكن تهم كأرجع حسنا ما قفكم نقنا يو يسال وقعنا يو شرعي واحد وكشيء لكن واحد كحرنت هاي مرك عدة مرك كيس كجلس يعني قف كيس كجلس وأنا قف تبع برن وحن قرنا يو قف ك تهم كجلس تهم كان سوق كرو وقف أو بري مارك إن دم لو قاعدين قاتك الصدنة أفراد بيش لبعتهم ويه وحكاها اللي ياه إن لا ميلو تسوغر إماني فرقد السلبات قولها وإسرائيل كأنا كجارية صونا سارية سنتر علي شعبان إبراهيم قدوم يكو حقين كأقل كسري أيا سوحر يكولن كمانتا في عثمان عبدالله شبل تي في مقدشو